munaasabadda ni balaaran oo ah mid lagu taageerayo laguna soo dhaweynayo heshiiskii xukuumadda Soomaaliland ay la gashay dawladda Imaaraadka Carabta ee balaadhinta degada magaalada Berber ayaa habeenimadii xalay ka qabsantay Hotel Green Plaza ee magaalada Hargeysa. Xafladani oo soo qabanqaabiyay maayirka caasimadda Hargeysa ayaa waxa ka soo qayb galay marwada madaxweynaha Soomaaliland xubna ka mid ah golaha wasiirada gudoomiyaha xisbiga u ciid xilimaanada labada aqal ee baarlamaanka iyo wakiilada marayaha degada Berber maayirka Berber iyo sidoo kale aqoonyahanno iyo masuuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, waxaanu soo dhaweyn dheer kadib ogaadiyay heshiiskan taariikhiga ay xukuumadu la gashay shirkadda DP World ee Imaaraadka Carabta. Waxaan idinka mahadcelinayaa martiqaadkii aan idin fidiyey, iyadoo waqti degdega ah inay ugu fudud yimaadeen maanta, haddana sida fiican ay uga soo qayb gasheen, aad baan idinka mahadcelinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Qof kasta oo ka qaybqaata hawl muhiim ah u qabta, haddii aynaan xusin, kooxahani waxay u tahay xusitaan hubiyoweyngeli bay u tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waqtigii ugu dhaweyn ay soo galaan heshiiska DP World, taasoo Soomaaliland iyo mandadadaba horumar u ah, ahna 25 sano ee aynu joognay dhacdada ugu weyn, uguna muhiimsan, iyo maalgashigii ugu ballaanaa ee fikradeena la geliyo. Sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Soonsaaf, xildhibaane ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo guurtida Salaadiin aqoonyahanno iyo marti sharaf kale, waxaanay cod dheer ku sheegeen heshiiska ballaadhinta degada magaalada Berber ay tahay guul taariikhiya oo u soo hoyatay guud ahaanba Soomaaliland. Gudoomiyaha xisbiga u ciid injineer Faysal Cadawaabe, Dr. Isaan Aadan Ismaaciil, marayaha degada magaalada Berber Axmed Yuusuf Dareer, iyo maayirka magaalada Berber Cabdishakuur Ciidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay waalay waxa weeye khayr baa socda, sidaa uu sheegay indho intaasoo wadamayna oo mobile maratay. Inagu maanta gorgortan adag inagoo lahayn bal, haddana waxay sheegeen 77 dekadood bay heshiis la galeen oo intii teelu socotay 3 heshiis oo kale ahay, teel mid ka adkaan may jirin. Haddeenu nahay Soomaaliland, waxaa laynu qiyaasaa 4 milyan inaynu ku degannahay, 4 milyan sonkorteena yar iyo bariiskeena yar iyo inta yaray simirka ah iyo waxay wax ku dhisanno ee qarankeenu u baahanyay 4 milyan u baahan yihiin markab iyo 2 ayaa maalintii inoo keeni lahaa waxaynu u baahnaa. Dekadeennu waxay dekad u tahay geeska Afrika oo meelaha degan oo lagu qiyaaso 100 milyan haddiiba aanay ka badnayn. Dekadan wax weeyaan dekad ummadda geeska Afrika iyo bartamaha Afrika ay u baahnayd. Runtii caawa waxaynu xafladaynaynaa xaflad ka mid ah xafladaha ugu waaweyn ee taariikhdeennana soo martay, oo ah xaflad aynu ku xafladaynayno tallaabo horumarineed oo aynu hore u qaadnay oo taariikhdeenna mustaqbalka dheer ku sultanaan doonta. Waxaan hubaa in badan la mahadin doono xafladan arrinta aynu u qabannay, oo ah inaynu maanta maalgashi u soo helnay dekadeennii inta aynu ka warwarsanayn. Magacaagu waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa golaha deegaanka iyo degmada Berber, oo runtii aragti dheer leh oo meel fog wax ka arka oo si aan inaba caadi ahayn u soo dhaweeyey horumarka degmada Berber. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa golaha dhaqanka ama odayaasha iyo waxgaradka dan iyo duco ayaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa, oo iyaguna mar walba ka shaqeeya horumarka iyo hayaanka ka socda gobolka saaxiibka ahaa degmada Berber.
wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka iyo madaxtooyada Soomaaliland oo kamid ah guddiga madaxweynuhu uu magacaabay heshiiska degada magaalada Barbaro iyaguna ugu dambeyntii halkaas ka hadlay ayaa ka warbixiyay faa'iidooyinka ku jira heshiiska ee xukuumadu la gashay waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaa lagu shaqeynayaa mabaadiidii golaha wasiirada asxiyeen, waxaa lagu shaqeynayaa mabaadiidii golaha wasiirada qaranka Soomaaliland asxiyeen, kuwaas baa lagu shaqeynayaa. Ergo ayaan qarankan ka ahay run ahaantii waxaanu jecelay inaanu mahad celinno xubnaha golaha wasiirada, saaxiibada iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweyne kuxigeenka, xubnaha golaha wakiilada oo heshiiskan iyaguna ansixiyey, dhammaan iyo haldoorkii iyo aqoonyahanadii taageeray, warbaahinta madaxa bannaan doorkii ay ka qaadatay, kuwa warbaahinta dowladda dhammaantood oo waa mahadnaqaynaa. Heshiiskani wuxuu ahaa heshiis aad u mug weyn, wuxuu nagu qaatay muddo shan bilood ah. Shantaa bilooda si joogta baanu gacanta uga hayna. Waxaa nagala shaqaynayay anagu dal siyaasiyiin baanu dad aqoon badan u leh iyo khibrad iyo waayo aragnimo sida heshiisyada loo gala ma yihin. Haddii aynu eegno heshiiska faa'iidooyinkiisa toogu horeysa, waxay aniga ila tahay waa aqoonsi dhaqaale oo aynu helay in laynagu aamino hantida intaa le'eg. Macnaheedu ay tahay waxaan ahay dad wax nala geli kara. Muraasibadaasi oo ahi mid aad u qurux badan si weyna loo soo gaasmay ayaa ku soo dhammaatay jawi degan. Khadar Ciise Dheere, Star TV, Hargeysa.